madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ku baaqay in dadka Soomaaliyeed ka fogaadaan hadallada qabyaaladu ku dhahantahay kuwaas oo si kala fogeynaya shacabka faa'iidana siinaya cadawga hadalka madaxweynaha ayaa daba socda kadib markii dad isaga ku xisaabahay qabiilayn difaaci dalka kadibna ay ku hanjabeen in ay xildhibaanada deegaan gaar ah matala guryahooda ugu dhici doonaan jawaab celintii ay dhinaca kale ka bixiyeen arintaas ayaana buuq qabiil abuurtay farrinta madaxweynuhu waxay ahayd baaq waana mid loo baahnaa laakiin dad badan oo Soomaaliyeed ayaa kelmadda madaxweynaha mid kale oo dhab ah ag dhigtay qofka madaxda ah ee qabyaalada diidka ah waxaa laga rabaa inay taasi ka muuqato xukunkiisa iyo dhaqankiisa laba qabyaalad ayaa taala Soomaaliya mid waa midda afka ee ka socota baraha bulshada midna waa tan xukunka madaxweyne Xasan Sheekh madaxweynuhu khudbadiisi shalay kuma soo hadal qaadin hab xukunkiisa qabyaaladaysan waana iska indhatiray wuxuuna taa beddelkeeda aada ugu hadlay qabyaaladda ka socota baraha bulshada haddaba yaa daran qabyaaladda afka iyo midda qalinka dabcan ma jiraan wax ka daran in nidaamka dowliga lagu dhex faafiyo qabyaaladii ah taas oo ummadda Soomaaliyeed u sii kala fogeynaysa si weyn qabiil iyo qabyaalad farqi ayaa u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheekh waxaa mudaxiladkii hore lagu haystay haddana lagu haystaa inaanay ummadda Soomaaliyeed u sinnayn oo uu reerkiisa hoose ku naas muujiyo xukunkii iyo dowladnimadii ka dhexaysa ummadda Soomaaliyeed qandaraasada ay dowladiisu bixisay laaya hadda wuxuu madaxweynuhu ku taxay reerkiisa hoose shaqaalihii ugu badnaa ee la qoray tan iyo markii uu xukunka ku soo laabtay wuxuu 800 kiiba siiyey reerkiisa hoose la taliyaasha ugu badnaa ee uu madaxweynuhu magacaabay waa isku dhari ciidankii ugu badnaa ee uu waayahan qorayna waxa uu ka qoray beeshiisa hoose haddana isla madaxweynahaas ayaa dadka uga digaya qabyaalad Xasan Sheekh waxaa hortaala inuu iswaafajiyo ficilkiisa hogaamineed iyo fariimihiisa dadka Soomaalidu hadda waxay soo gaareen marxalad aanay wax walba oo hadal ah sidiisa u qaadanayn oo ay eegayaan waxa ka dhab ah ama habdhaqanka qofka hadlaya si ay dadka Soomaaliyeed dhab ugu qaataan hadalka madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu marka hore madaxweynuhu hakiyaa qabyaaladda iyo ixda ka dhex jirta dowladdiisa ayay leeyihiin dadka Soomaaliyeed ee la qiwaayay farrintii shalay ee madaxweyne Xasan Sheekh iyagoo dhinaca kale xoogaal u ah waxa ka dhex socda dowladdiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inkastoo wax badan ka hadlayay dowladnimada Soomaaliya haddana weligiis laguma eedeynin inuu yahay siyaasi reerkiisa u boobay dowladnimadii ummadda ka dhexaysay Soomaaliya waxay u baahan tahay inay shacabku qabyaaladda afka dhaafaan madaxduna ay qabyaaladda qalinka dhaafto maxay kula taa adiga.